بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك صوت جنيد دعالة كجوكتان مركلة يو برنوا برنامج شيء ديني أتكلم سعتين أيرو تي في قف كسر مقام كي مرتبة دي سايام خسلامنا وبرنامج كيني عام بحي أدل سعتين إنه وما قاعد درني أرليا مانتا أرليا مانتا وحنا خسوا قادم دونا حفلة هر سراء أو سوق يما بدن لوجا أجاسمي مقالة هذا سبب حرمت جمهورية فدرال كيتوبيا وحنا خسوا قادم دونا دافورك وجهك اللبات حسبك GDP أم حسبك يعدالة دريالك أو حسبي أيكوب هوين بلشة وين تصوماليات أكو دقان دولة ديغانك أما صومالي ستيت برنامجك وحا يقوم مرتيا حاج سيف أو جوغا بقرتوية دا دالك عمان إيو دكتور أبيب أو اسنة جوغا مغالة دا دي سببا إي دالك إيتوبيا وحاق سولي وين يا دكتور أبيب أو أها kaadirintii ama qaban qabayaashii barnaamijka sida weyn u agaasimayay joogayna marka ay barna hoosha ay dhacaysay ee Dr. Habib waan kugu soo dhaweynayaa marka koobaad waxaad inooga warantaa adoo warbixinta soo koobaya qaabki iyo agaasinkii uu barnaamijka maanta uga dhacay magaalada Addis Ababa. Waad mahadsantahay Faisal, ilaahay baa iska ilaahay baa mahadle doos muqtigeliyay inaan maanta kulankan isku nimaadno. Wareysigan aadka u qiimaha badan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda dowladdegaanka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Harawa ayaan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaam gaar ah soo gudbinayaa oo fursadanula ka faa'iidaysanaya qaldoorka Harawa ama aqoonyahanka reer Harawa. Waxaan raadaa hawshan xisbiga aan ku fikiray soo agaasimay, ka shaqeeyey sharcigeedii, ka shaqeeyey nidaamkeedii, ka shaqeeyey hirgelinteedii ayaan aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay aqbalyo. Intaa kadib, haddii aan usoo noqdo su-aashaada ku saabsan maanta xafladii aada u qiimaha badnayd ee ka dhacday Addis Ababa, maxaan rada agaasinkeediiy abaabulkeedii anu qayban ka ahaa ayaa kaaga warramayaa. Horta sideeda haddii aan kaaga waramo xafladan maanta ka dhacday Addis Ababa, sideedaba xisbiga waxa uu raacay nidaamkii ama qaanuunkii deganaa xisbiga cusub meelmarintiisa ama aqoontiisa xagga federaalka qawaaniin iyo guidelines iyo nidaamba u yaalla nidaamkii uu xisbigu raacay. Xisbigu markaa soo nidaamkaa raacaya ayay xafladani tahay tii lagu xusayay 4,000 iyo in ka badan oo isregistareysay muddo yar gudaheed in lagu xuso oo dadka mambarista registration-ka sameeyey in lagu xuso. Qaabul ahaan marka la dhaqaa ala 100 qof oo shirka maanta ama General Assembly-ga shirka kasoo qayb gashay inay saxeexaan, marka labadaas faa'iido ayuu ay xafladda maanta ay hubanayd. Alxamdulilah, ilaahay baad si fiicanna waa u dhacday. Dad kale aad u badanna way ka qayb galeen. Dadku markaa isbedelkan ka jira Ethiopia, dowladda maxaa ladaa Abiy Axmed ay maxaa ladaa dimuqraadiga iyo nabadda iyo horumarka laga shaqeynayo ayay dadku niyad u wada hayaan. Saas darteed dadku inay xisbiyada iyo maxaa isbedelka ka qayb qaataan aada buu rabaa. Maanta markaa waxaa dhacday wax cajiiba, inay dadkii ay soo buuxiyaan hoolkii niyad wanaag iyo maxaa ladaa farxad la isugu yimiday, xafladiina si aada u wanaagsan oo qiimo leh ay u dhacday. Waa hagaag. Waan kugu soo noqon doonaa Dr. Habib. Imikan waxaan u baaqayaa Xaaji Seef oo jooga boqortooyada Xumaan. Xaaji Seef, waxaad ka mid tahay
رجع مذاح سرسرة حزبجا حزبجا محوكة جد مية حزبية ذكلا الصومالية الصومالي استيت كتيرة وما حس هملا ده وهيكسن حزبجا كزود دوم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. محوف السراء أبروني آد إيه آد بانكو سلامية واند ما حدثن تهي سؤال شاداس حدانو إمادو حزبقاني سيدا مقعي سكام وقتا وحزبقا قرمرك إيه عدالده قرمر إيه عدالد مرك اللي يلادنا ووح آد أبالغارن لما دقان كان الصومالي ذا إتو بيادو إدكتو لا دولو دي حيل سلاسي لا وقت كمان مال كمان تا دباتوين أقارة أيا كتري تري دباديتو arimahaasi oo isu soo tarayay oo dadku deemaarka kolba meel ay la gaadhaba ay aad uga fikiri jireen baa waxa dhacday markii uu abiye axmed yimid ninkaasoo maartay halyeey maanta ah u soo baxay geeska afrika in uu itoobiya oo laga aqoon wax dimuqraadiyad la yidhaahdo uu kaga dhawaaqo iyadoo aad iyo aad u culus tahay arrintaasi ta iyadoo laga amba qaadayo ayaa dhalinyar haldoorka harawo la yidhaahday iyagoo ka duulay arrintaas ayay bilaabeen inay ka fikiraan sidii horumar iyo cadaalad deegaanka soomaalida itoobiya oo dhan ay gaarsiiyeen. Haldoorka harawa waa xilaac kasoo bilaabmay dooxada harawa dhammaan eriyada ay degto soomaali magaca soomaaliyeed ee itoobiya oo dhanna iftiinkaas inuu wada gaaro doonaysa badankeedina gaadhay waana meel waa wax loo baahan yahay horumar iyo cadaalad. Cadaaladi ma jirto marka loo barbar dhigo soomaalida itoobiya degan iyo qoomiyadaha kale. Waxaad moodaa in qoomiyadaha kale ay number one yihiin, soomaaliduna number three iyo xeracaynkaas ay yihiin oo la kala sarreeyo ayaabad muguddaa. Sidaa awgeed haldoorka harawa xisbiga g d p wuxuu ugu baaqay in la itoobiya guud ahaanteeda sinnaan iyo horumar laga gaaro iyo cadaalad gaar ahaan in deegaanka ay soomaalidu degan tahay. Xisbiyada kale ee markaa imika ka jira nin walba siyaasad gaara ayuu leeyahay. Xisbigani wuxuu kuga duwan yahay kuwa kale. Xisbigani waxa aasaaskiisa iskale dadka deegaankaas leh ee lagu tuumo aqoonta iyo faca dheer iyo xilbaxnimada dheer ay leeyihiin oo ah dadka harawo kasoo jeeda. Laakiin waa dad waa xisbi loogu talagalay ummadda itoobiya degan ee magaca soomaaliyeed leh mana aha taa iminka go-aan ma qaadanin inuu noqdo xisbi mucaarad ku ah dowladda ama muxaafid ku ah. Laakiin marka uu dhismo oo uu adkaado oo qoomiyadda oo dhani ay inay iska dhex arkaana himiladeedu way ku jirtaa. waan gartay xaaji saaf, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaas waan iminkana waxaan u yeerayaa mudane dr abiib. Dr abiib, sida qaalibka waxaynu daawanay qaybo ka mid a hordhaca barnaamijkii maanta, dad badan oo soomaaliyeed oo khudbada meesha ka jeedinaya aadna ugu faraxsan hilow badanna u qabay inay arkaan bulsho soomaaliyeed oo danahooga iyo aayoga ka tashanaya. Shucuurta noocaasi meesha ka jirtay maxaad inooga sheegi karaysaa? Waa run saxiifi Fabrone, waa saad sheegtay. Dadka shucuur aada qurux badan baa ka muuqatay iyo maxaaladaa tiigsi ay tiigsanayaan sida xisbiga magaciisa
ka muuqata xisbiga horumarinta iyo cadaaladda ama cadaaladda iyo horumarka ama maxaa lahaa cadaala watanmiya xisbi cadaala watanmiya ama justice and development sida magaca ku qeexan dadku yacni aad ayay u muujinayeen maxaa lahaa niyad wanaag iyo tiigsi mustaqbal oo xisbigu ama magaciisa ka turjumi doono farxad ay ku faraxsan yihiin xisbiga maanta hiirgalay lagu daahfuray magaalada addis ababa aad bay dadku ugu faraxsanaayeen barnaamijkiisii iyo nidaamkiisii iyo tallaabadii intaa ka dambeysay intaaba waxa weeyaan way sugayaan dadku qorshaha miyuu idinkugu jiraa inaad sida ugu degdegsiino badan aad hoos u dhaadhacdaan ood gobolka iyo harawe iyo dhammaan gobollada kale ee soomaaliyeed inaad xafiisyo ka furataan oo aada tagtaan ood wacyigelin bilowdaan qorshaha dhow miyuu idinkugu jiraa arrintaasi haa dabcan wuu ku jiraa wax kastaaba waxay leeyihiin maraaxil iminka marxaladii waxaan kasoo baxaynaa xisbiga la waafajinayay qawaaniinta iyo guidelineska ama khadka la maraya ee u yaala xisbiyada kale kii baan hadda kasoo baxnay markaa iminka waxaa bilaabmaya marxaladii laga dhigayay dadka maxaa dadku ku wada jiraan xisbigu au noqonaya xisbi maxaa inclusiva dadkii soomaaliyeed iyo dadka kale ee maxaa lahdaa walaalaheena deriskanahay inta wax walaalaheenahay ee qoomiyadaha kaleba loo furo dadkii soomaaliyeed la dhex galo iyadoo laga bilaabayo guntii halkii au kasoo aasaasmay xisbigu sida au sharaxay walaalkii xaaji seef marka marxaladda hadda ku xigtaa waxa weeyaan dhexgalkii dadka inay dadkii dareemaan lahaanshaha xisbiga inay dareemaan xisbiga in iyaga loo sameeyey horumarkooga loo sameeyey cadaaladda maxaan adaa gobolkao dhan loo sameeyey cadaaladda geeska afrika oo dhan loo sameeyey nabadgelyada geeska afrika oo dhan loo sameeyey annaga oo la jaan qaadayna isbedelkaasi geeska afrika ka socdo ee hormuudka uu ka yahay doctor abiy axmed annaga oo maxaan adaa la jaan qaadayna la shaqaynayna maamulka soomaalida ismaamulka soomaalida oo maxaan adaa annaga oo ka hortegayna qaybsiga iyo cadaalad darada iyo maxaan adaa waxyaabaha ku salayso qabiilka in dadkii si daacada wax loogu qaybiyo oo maxaan adaa equal share ama saami isku mida nin walba wixii xaqiisa uu yahay la siiyo ayaan ku dadaa ay ummaddu ay waanqal taagaysa ee maxaan adaa la wada rajaynayaana waa taa marka marxalada labaad way noo bilaabi doontaa hadii la ilaah aad baad umaadsan tahay gebagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii saqaynaa ee anugu magax darnay arliya maanta ee aynu kusoo qaadanaynay xaaladda ama shirkii ka dhacay maanta ka qabsoomay magaalada addis ababa on amaan iraada xafladii aada kuwa qiimaha badneed ee xisbiga g d b oo ah wejigii labaad ee maanta addis ababa ka dhacayay xaaji saaf ayaan kusoo noqonayaa mudane xaaji saaf bulshada soomaaliyeed tan iyo intii isbedelka uu etoobiya ka curtay oo uu garwadeenka ka yahay doctor abiis aad sheegteen waxaa jiray isrixrix iyo loolan u dhexeeya beelaha soomaaliyeed loolankaasoo ku jaango-an ama ku salaysan siyaasad sideed u aragtaan mawjadaha siyaasadeed iyo loolankaasi idinku xeeran inaad uga dabaalan kartaan kusoo dhawow aad baad u mahadsan tahay saxuufi sare abroore isrixrixu horta waa sunatan xayaad bay ka mid tahay meesha wax jiraan baa laysga xriixaa
oo dimuqraadiyadda ayaa keenaysa ewel ma jiri jirinba waxaasi waxaa jiri jirta un ewel wax amar la bixiyo oo maaragtay dictator wax la yidhahda jiri jirtay laakiin maanta se waxa weeyaan xisbiyadu way jiraan dhib yar baa iska jirto u gaara kililka soomaalidu ay degto taas oo wax qabiil la yidhaahdo qabiiladaasoo dadka qaarkii weli ay maaragtay si qalada u fahamsan yihiin qabiilka way moodayaan inuu qabiilku waxay ku badsan karaan taasoo had iyo jeer kasoo horjeeda horumarka iyo bini-aadminimada kasoo horjeeda misaal haddaanu soo qaadano gobolkan uu hilaaca haldoor g d b ga uu ka bilaabmay waa gobollada ugu faca dheer taariikhda xagga etoobiya kililka degan iyo dadkiisuba 19 ugaas bay ku abtirsadaan dadka halkaasi maaragtay boqortooye ah iyay ku abtirsadaan haddana boqolkii sane ugu dambeeyey waa waxyaala dadka ugu takhallufsan ee ugu dib dhacsan xagga horumarka ayay noqdeen marka laga reebo aqoonta aqoonta waa dadka ugu aqoonta badan leh ilaa maalinka maanta oo meel soomaali joogo oo dhanba loo aqoonsan yahay hase ahaatee xagga siyaasadda ayaad moodaa in laga riixo qaana waxaa markaa anigu dhinac ka eego waxaa jirta mahmaah ee reer galbeedka xaggaa harawe ay leeyihiin oo ah waxay yidhaahdeen khasiis xoolahaga bar la siiya qofku marka waxoogaa ka yar yaabaan xoolahaga bar la siiya waxa uga tegaan waxooda iska siiya yacni ninkan yaan ku ceeboobina iska daa awgeed ba ayay uga tegaan taasaa markaa waxa ay keentay inay dadka qaarkii ay ilbaxnimo u qaateen markii dadkaasi ay yidhaahdeen oo ninkana waa khasiis ee iska daa waxa u qaateen in maaragtay ay ama nooc min baqdina oo kala iyo jaahilnimo iyo waxyaala caynkaasi u qaatay therefore waxaad moodaa in markaa ay halkaasi kaga dhacday inay dib uga gaabsadaan horumarkii iyo maxaa la yidhahday siyaasaddii sidaa awgeed maanta waa horyaalka maxaa la yidhaahdaayey geeska africa ilaaca ka hilaacay ee dimuqraadiyadda etoobiya inay jaanta weyn iyo qeyb weyn ay ka qaataan waxaana la higsanayaa dhammaan marka gobolka horta soomaalidu magaca lagaga hadlo inay cadaalad ay hesho kii horay guursi u haystay iyo ku aan haysanba in cadaalad waxa loo qaybsado wixii kasoo baxa hadday noqoto mansabyo iyo hadday wax horumarka ay noqoto sida magaca ka muuqda ee jidadka iyo waxbarashada iyo wax walba guud ahaana etoobiya ay gaarsiiso haddana ilaa iyo geeska africa ilaacaas inuu halkaa gaaro oo taariikhdii hore ay lahaayeen adal empire ay lahayd inay halkaa mar labaad ay kasoo noqoto weeyaan higsigaasi waayahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qadarinta leh ee aad barnaamijka uga qeyb qaadateen. Barnaamijkeennii koobnaa ee aynu ku qaada dhigaynay daafurka wejigii labaad ee xisbiga g d b ee maanta ka dhacay caasimadda jamhuuriyadda federaalk etoobiya magaalada addis ababa ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Mudanayaal xaaji seef iyo doctor abiib, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.